kale oo saa'iliinta inoo soo direen. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga aad baan u jecelahay, runtii hal daqiiqo ma joogi karo la'aanteed, isla markaana waxaa jira ninka qaba saaxiibteed in uu mar walba uu soo damaaciyo. Uu xitaa u sheegay inuu hadda ka hor inuu jecel yahay iyada oo ah xaas, balse uu ku yidhi, reerkayga waan kaaga soo tegayaa, ee aadna reerkaada ka soo tag ee ii ajiib. Maxay diinta islaamku ka qabtaa? Alxamdulilah, cabdaaji, saddex erey aan ka dhaho. Mar ninka horaan tacliiqi iyo daqiiqad la'aanteed ma joogi kara sax maaha, sidaasi sax maaha. Axbib xabiibaka hawna ma casa an yakuuna baqiidaka yowma ma wabqad baqiidaka hawna ma casa an yakuuna xabiibaka yowma ma. Nabi cas wuxuu yihi jacaylkuna ha miisaanaada, nacitaankuna ha miisaanaada. In la isjeclaada way fiican tahay, wajacala baynakum mawaddatan waraxmatan baa la yidhi, laakiin ma shaqaysan karo oo ma joogi kariyo waxaas in hal iska daayo. Dadka duruuf baa la leeyahay, waajibaad baa saaran, acmaal baa laga rabaa. Reerkuna markay jacaylka isjecel yihiin uu miisaaman yahay, xuduud iyo xuquuq leeyahay, markaasuu dhaqanku wanaagsan yahay. Ilmaa iman, kanaa iman, kanaa iman, duruufta iyo noloshu heer laysu dul qaadan karana ha joogto. Laakiin la'aanteed ma joogi karada kabad, wixii ka badbadaysa dhalinyarta, da'yarta iyo dhalinta laga daayo waa dheelaa. Ta waa qaybta hore. Qaybta labaad, ninkaa wuxuu samaynayaa ima banaana. Nabigeena sal salam dhaqanka saas oo kaleeta wuu lacnaday, naga mid maahana waa yidhi, malcuunun man khababa zawjatan aw cabdan calaa sayidihi. Ninkii naag ninkeeda fasaadiyo ka kala dhex shaqeeyaayo waa malcuunna waa yidhi. Laysa minna, naga mid ma ahana waa yidhi nabigu. Waa kabaayirta waaweyn bay kamid tahay, kabaayirta dunuubta waaweyn bay kamid tahay qof dumara oo reer iyo xaasa inaad shukaansi iyo waan ku rabaa iyo waan ku jeclahay lama ogolo. Dunuubta kabaayirta ay kamid tahay. Qodobka saddexaad, waxaan dhihi lahaa xalku ninkaas iyo xaaskiisa inaad ka fogaataan, ood xarigooda jartaan wey. Intii wax ka weyn iyo xumaad, reerkaana waa dumaya, kanna waa dumaya, saa hadday ku socoto. Warkaa xaaskaaga is yidhaahdeenaed maqashay, xaaskiisu hadday maqasho, adiga kaagana waa kala shakiyaysaan, isaga iyo kiisuna way kala shakinayaan. Labada haweenkan intay culubaan bay beri foodi iska maleegayaan. Marka aqala khafu daraarayn in aad reerkaaga qaadato, deegaankana ka bedelato, telefoonnadii iyo khadka xiriirka ee reerkaana aad iska masaxdaan weeye, si fitna iyo bala ka weyn ee ka timaada looga badbaado. Shaydaanna dadka waa ku lamaanya, wabilahi towfiiq. Shukran sheekh.